أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، موضوعنا ما تحوي قيمة الوقت في حياة المسلم، قيمة وقتك وكل هي نرشا قفك مسلم كا وقتك ما انت وا اغنهايو ولا كلا يبسده انا سلا تابن كريو ايا قفك لا يدا وقت سياده ايو شقي وقتي سيبا لغله هشيبا بدك مقيه با لا يدا waxay taas ku tusinaysaa qiimaha waqtiga. Waqtiga waa loogu faanaa maanta dadka muslimiinta ah. Ummadaha ugu yar xagga faa'iideysiga waqtiga ayay ku sheegaan gaaladu markay u faanayaan. Bal sharcigeenu Qur'aan iyo xadiis ba sida u qiimeeya waqtiga ayaa aynu ka warramayna. iyadoo waqtiguna aanu isku mid ahayn waqtiyada qaarkood ay qaali yihiin, sida waqtigan aynu ku jirno kale. Waqti qaali wey waa Ramadaan, waa waqti la tilmaamay uu Nabigu Xuseen calayhi salaatu wasalaam inuu aynu nahay mustajaabu dacwa, dad ducadooda la aqbalay. oo qofku markuu soomay yahayna waxaa la aqbalaa buu Nabigu ducadiis, markuu afurayana ducadiisa la aqbalaa. Habeenkii marka uu suxuuranayana waa waqtigii qaaliga ahaa. Maxaynu ku qaadanaa waqtiga? Bal halka miisaankii sida uu sharcigu u qiimeeyay inuu eegi ahmiyadda waqtiga iyadoo Ilaahay uu tilmaamayo uu ku dhaartay. Intee oo aayadood ayaad ka akhri karaysaa iyadoo Ilaahay waqtiga ku dhaaranayo? والفجر والليل والعصر والضحى ايضاً صور موحد المامية دار الشيء لهي وكل دارنا يا وقتك قيمة ولاية أهمية ولاية درادية وعكال ربي وتلمامي سبحانه وقتك إنو يناسخ ريسي إنو غفا إذا يستنو oo fursad la ina siiyo qaali ahayd oo uu garan karayo qofka maanta hoyday, qofka hoyday tegey ee waqti uu camal fala haysanin ayaa kan garanaya. Alla wuxuu uhi wasakhara lakum al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara wan-nujumu musakharatun bi-amrihi inna fi dhalika la-ayatin liqawmin yaqiluun. Wuu idin sakhiray habeenkii iyo maalintii, qoraxdii iyo dayaxii iyo xidigihii. Hadda aayadaha ku jira buu Ilaahay arrimo la yaab leh awoodo Ilaahay intaba waa ka arkaysa, waa ciddii caqli leh baa Ilaahay wuu liqawmin yacqiluun, arrin caqli u baahan wey. Wuxuu Ilaahay tilmaamay waqtigan aynu haysanaa inuu yahay mid isbedelaya, oo haddii fursadani ay ku dhaafto mid ku xigtuu Ilaahay ku siiyo ood ka gaarsiin karto. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfa khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Habeenkii iyo maalintii waxaan ka dhigay bay Ilaahay khilfa, kuwa isbedelaya, kanaa tagay, kanaa imanaya, kanaa baxaya. Waa qofka doonaya inuu Ilaahay xuso oo uu mahadnaqo. Liman arada an yadhakkara aw arada shukura, qofka inuu waan tooba doonaya ee wax kororsanaya, ee caqligiisa dib ugu celinaya, dib ugu noqonaya.
إلهي أمها الطقيب ربي الله سبحانه وتعالى نعم قفك عبادك كفا إذن سنة يوي سبب الدليا نبي قوحها عليه الصلاة والسلام مركها بين كي عمل كتك الصناة ما لنتي بقارج ما لنتي بسوق الليني يا رسول صلى الله عليه وسلم كما لنتي كتكنا وسوق الليني وخلفة معنين إنه وقت يسد ويسب الدليا قيمها وقت يوحى قرانا إياه قف انتو آخرة ودار دعي سو نقدين ونقدانا أني سروبي وحاو قالسا وقتك إنو يهي مالك بك قالسا وحا دليل كوغوا إلهي أدونك مارك أويدين أي النعموين كيس أفر سؤالات بلو ديبيا دك دك ماركو حواشا مركا صويدادو كسو بوضو قيامة أفر طلبا وقتك كساب سنك لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى تسأل عن أربع خصال عن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن علمه ماذا عمل فيه قفكم مركو حواشا كسب حافر سؤالو دي لا وكجوابه دير جنب ماي ما بدقاق كربا والله هيسته الله هيسته لما ريني وي افرتاي لا وسبرحو لبا وقتك كصابس أفرتي ميدو waxay noqoto cimrigi maxaad ku maraysaa konton sanad ahaydo lixdan baad ahaydo toddobaatan baad ahaydo intu kalba aha qaangaarkii uu uga soo biro maxaad cimriga ku qaadatay waa su'aal mashar mise khayr maayar mise xikmad waa su'aal su'aasha labaadna waxa weey dhalinyaranimadii fiima abla mudaynta leegbad marxalada shabaab ku sugmayd oo nu jirkaagu istabeeyni maxaad ku dhameystay dhalinyaranimada marxalada ay ku dhamaataa qolaba waxbay ku sheegeen qolaba waxay dhahaan waa ila 40 hatta 40 ila 40 jir 15 ila 40 waa imisa sano 25 sanadood waa rubuc qarni baad dhalinyaraahay shaab ahay waa marxalada qofku dee rususha 40 markay gaaraan dhalinyaranimada u dhamaato ayaa la soo diri jiray 25 sano waa inta dadkeen meelahan uu ku qaqaylayaan dabakaayooyinkani qaarkood oo ciyaalka daba cararay qaar isba haysta inaan wali qaan gaarinayo inaha subaaba kaga dhamaataaba inaan warwareegayo qof khalas labada su'aalood baa waxay la xidhiidhaan waqtigii uu qaatay iyo da'yaraanta si gaar ah loo weydiinaya ya shabaab ala layta shabaab yaudu yawman فأخبره بما فعل المشيب وحولين عربي مودا ليرى لماذا إيسو نقط وحنغشى كاين لا عردي وحيقول سميس عرى إيه الشيب مالو لباب أبواشي بيد بعد تميه مع مذوباب عطار ولوان وقور رميلا يحوله يستحقو كسو كسب دا حقو سكو بحيي واسواش الصدحات مال با إلهي وكسيو نعمو هاي حقات كسو شقيس محلال من سحاران حقات سكو بحيس محلال من سحرام ilaahay su'aashaana weydiinaya bal iska fiirsa marka ha ururin nunune ruuxanad biirinaysa horta ma balaaya mise waa barkad mise waa khayr ka fiirso arinta afraadna waxa weeye waan cilmihi maada camila fiih cilmigii ilaahay uu siiyey muxuu kaga camal falay ama ha u badnaada ama ha u yaraada qof waliba waa caalim dee qof waliba cilmiga inuu buu leeyay wa fawqa kulli dii cilmin caliim ilaahay baanu cilmigu isugu biya shubtaa marka qof bay in buu lahaayo intii aad lahayd maxaad kaga camal fashay halkaasaas afartaa su'aalood wey afartii waa nicmadii waqtiga nicmadii maalka nicmadii cilmiga laakiin u fiirso bal hadda qiimaha waqtigu leh xadiidka keeg xadiidkuna waa xasanun saxiix marka hore laba su'aal afartii su'aalood labaa waqtiga ah marka labaad labadoodiiba ka horeeya maalkii iyo cilmigiiba maalkii iyo cilmigiiba labada su'aalooda waqtiga qusaynaya ka horeeya xadiidka lixaad ama naska lixaad nebigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam waa run wey sidaa uu sheegaya inaanay dadku garaninba nicmada ah nicmataani maqbuunu fiihimaa kahiiru min annaasi alsixatu waalfaraaq laba nicmo dadkuma way garan buu nebigu fursada ilaahay uu siiyey inay mashquulsanayn iyo caafimaad waan ciyaar
canabayaan ciyaarna bay ku leeyihiin qaar ka mid ah. Khalas. Waqtigoodiiba intaasay ku qaatay. Qofkii weynaa Ilaahay uu sugayay bal wuxuu la shir yimaado aan ciyaarno arrinkiisa ku dambeeyey. Waa laba nicmo oo in badan oo dadkii aanay garanino caafimaadku qofku caafimaad qabo iyo fursad uu leeyahay. Labada haddaad haysato oo aad ka jawaabi weydo, jawaab fiican ka bixin weydo, su'aal weyn iska eeg maalinta qiyaamaha. Waa laba nicmo waaweyn. Waayo waxaa la ogsoon yahay qofku marka uu caafimaad qabo wax badan buu qabsan karaa, laakiin markuu cudursan yahay meeluu gaadhi lahaa baanu gaadhi karayninba. Mashquulkuna waa mushkiladuhu ka midii aanay weli daayartu dareemin. Hadduu qofku tan fahmi waayo oo nicmadan Ilaahay uu siiyey uu garan waayo waqtiga, weliba waqtiyada sii qaaliga uu garan waayo, wuxuu soo gelayaa kuwii Ilaahay ku canaantay fii aakhiri suurati alambiyaa. Ilaahay baa ummad buu canaantay waqtigoodii dayacay oo wuxuu yidhi afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha, ma waxaa moodeen inaanu xikmad la'aan idin abuurnay. Cafwa, suuratu lmuminuun aakhirkeeda, afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun, waxaa moodaysaan inaydaan aniga ay hor imanaynin. Fatacaala allahu lmaliku lxaq, ilaahay awoodda badnaa ee xaqa ahaa wax walba iska lahaabaa sarreeya, inuu xikmad la'aan wuxuu abuuro waa ka hufan yihi. Fatacaala allahu lmaliku lxaq. Waxaa kaloo rabbi uu leeyahay subxaana, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, xikmaddii baa ilaahay u tilmaamaya. Xikmad darra laguma abuurine, fursad baa lagu siiyey aad ku cibaadaysato waqtiga. Daliilka sideedaad ee waqtiga ka hadlayaa waxa uu tilmaamayaa, haddii aynaan waqtiga ka faa'iidaysanin wax kale ay naga faa'iidaysan. Marka rasuulku wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam, shan arrimood ka faa'iidaysa intaan shani kusoo gaadhin. Shan arrimood baa ku eriyanaya, kugu dabahaya, gooray kusoo gaadheen ba aanad garanayn. Marka shantaas way ku daba ordayaan intaanay kusoo qabanin. Shan fursadood baad haysataa ka faa'iidee. Ummadaha caalamku ama shakhsiyaadkuna siday u kala horumaraan waxa weeye siday kolba waqtiga uga faa'iidaystaan. Marka in waqtiga laga faa'iidaysto nabigu ina faraya calayhi salaatu wasalaam. Dadkeennu maanta waxa mucjiso ku noqday gaaladu waxay qabsadeen. Waxyaaba ay adduunyada ka qabsadeen gaaladu baa mucjisaad ula egaaday oo ay la yaabsan yihiin dadkeennu, oo imbihaar iyo wareer ku sameeyay cuquul almuslimiin, ama keenayba inuu gaalku cajabiyey dabagalaan. Laakiin maxay ama hawada ha maree iyo fadaaga oo badda hawada ha u kaceen, ama badda ha quuseen, ama cajaa'ib kale ha keeneene, waa istafaaduu min alwaqt, waqtigoodii bay ka faa'iidaysteen. Waa mid. Midda labaadna waxa weeye, wax dadkoodii hore waxay qabteen baanay duminin. Afrikada iyo adduunyada saddexaad waxaa lagu xantaa mid iyaga ka mid oo madaxii markuu wax dhiso ama wax diraaseeyo kaka dambeeya si uu magac u helo ka horuu dumiyaa. Wixii dhismihiisii buu baabiiyaa, diraasadiisii buu tuuraa, maan bugaagtu waxeeye buu kharibaa. Markaasuu yidhaahdaa maye mid cusub baanu keenaya, kuwa hore waxa may ahayne annagaa wax cusub hayna, mid buu bilaabaya. Markuu bilaabaa buu kii ka dambeeyna intiisii kii hore masaxaya. Laba boqor iyo dictator midhane saasay u wadayaan. Iyaguna laba kun oo sannadood diraasadii la sameeyey ka dambeey yimaadaa iyo taraakam calayha wuu kusii soconaya, waa la biirinayaa. Diraasadaha iyo khibradaha waa la biirinayaa, waa la biirinayaa. Waxaasaad arkaysaa kasoo baxay markaa waqtigii oo laga faa'iideeyey iyo waxtarkii ummaddii hore samaysoon la dayicin ee la biiriyo, la kordhiyey, la sii biiriyey. Labada arrimood bay kaga faa'iideeyeen. Marka nabigu wuxuu yihi shan arrimood intaanay kusoo gaadhin shan ka faa'iidayso: shabaabaka qabla haramik, wasixataka qabla saqamik, waghinaaka qabla faqrik, wafaraaqaka qabla shuqlik, waxayaataka qabla mawti. Waa shanta arrin. Intaa da'yar tahay ka faa'iidaysa da'yaraanta qofiyo, aqoon maadiya iyo aqoon diineed iyo anfac ummadeed iyo cibaado wax walba. Intaanad gaboobin shabaabnimada ka faa'iidee. Intaad caafimaad qabto cudurka ka gaadhsii, kolle cudur waa lama huraane. Intaad maalka haysata maalka ka faa'iidaysa intaanu ku dhaafin.
تاجر كعيو عيروبي انتانات كو دبينين إلا كلامو دلان مالكو يه انتانات مشغولين فراغة كفايدة فراغة كفايدة يا چانس انتاد نوشا هاي كفايدة سينتان غيري كوي مانين وركو بوا انتان وحرا حكمت كمت تقين رسول صلى الله عليه وسلم حديث كاسو صحيح سلفنا الصالح وقت جود السيوقة فائدين ترين هتى لوج قالوا وعجائب لها عجائب لما سوكو بكروح لياب لها قفك مسلم كا تصالة يقوها هاي حسن البصر أيا وحولي هاي من علامة إعراض الله عن العبد أن يجعل شغله فيما لا يعنيه خذلانا من الله سبحانه قف كبول ليه إنه إلى هاي كسي جسده وح على موا إنه كفى إذا سوى يوم وقت جيسي وضيع ألم ترى أن اليوم أسرع ذاهبي وأن غدا للناظرين إليه قريب وأن غدا للناظرين قريب من كشاعر كأوحي الله ميانا دركين وحتقى وقتقى قدك دك بدنه وحتقى وقتقى قدك صبضن سيانا الدرامين من حيث لا تشعر أرورت قفك سوغية ويودو ذي أرورت قفك سوغية ويودو ذي فضيل الفضيل بن عياض إمام كاللورنج نمبا سؤالي نمبو سؤالي وعليه بلو كمان كما تا عليك أو كما تت عليك انت وقتك صامر وارهب لمسات ترتيبون وحدونا يعني كلين واحد تصال أيون مركاسور الستون لحدا سندات بنشر مركاو حرفة أنت منذ 60 سنة تنتصير إلى ربك لحدا سندات بعد إلى هاي حقي سوسي سعت صوما لحدا سندات أي إلى هاي حقي سوسي سعت توشك وأن تبلو وحدوها تنين إلى هاي قاعدة هذا كل هذا لحدا نون سو سعتي وحكوها رو وقت قاعد إلى هاي قاري لهيد حبك كلام هاري نكيبا وحرنا لله وإنا إليه راجعون وحكو صاد حسوسية وحلا يا بلاه وادي منا يسا كل هدو يري نكيب مضح وقبصر وحر أريقا أدلا إنا لله وإنا إليه راجعون معني سما كرنا يسا أنكوف السرة معني هذا وحوي الضام بانا إلهي بانو النقنية وأنا سر تاجية وحبوي سؤال الضانا أنت أسوك كوبين يا إب مركا وحنكون راعين لها فليعد للسواب للسؤال جوابا وان وقفكو ديار سدا حتى بس سؤالش جواب الهي ذا اسك كيله اسغانو نقنيا قيامها وحبوي سؤال دونا اريغ انت سو خنبا ايد انت سي خنبارسنتي بو سادرات كل دال انت ان درينتي سؤالش واحد كغه جواب لي ديار فما الحيله هذا ما حلبو دوادغا شغين اخرنا دواتي سؤالنا دنبيسه وهي سيرة وهي فضود دهيب حسن البصري بأورانية تحسن فيما بقي تحسن فيما بقي يغفر لك ما مضى وعنك أوران لها يقول وقتك أنت كوهدون كدك وقتك أنت كوهدون كفايدة وحي هرات تقال لك عدافية حتى ما استبقبته وما كلاهي حسن البصري زهدك يا عبادة عنك وهاي حكمة هاي للي يردي أضياش الله وقت وقت يذا كم ذا وحول يا شيوخ ماذا ينتظر بالزرع إذا بلغ ورد يا لو راشنكم مركب بسلادة محوس وجه تيوع السجاء الحساد إلا قاصده مركب راشنكم بس أضيا لو حنيد الله يا هيبولي هذي راشن لبيره أو بسلاده محوس وجه جوابته وحويين لقاصده ملا قاعد كذا يدك قصنا يو نفتو يدك قاعد توانا وابسلاتين هذا ياشين هذا شو ماذا حلا صاير كعينه هو السلادين ملا يدك كواكو ما شفتنا يجينا والله هذا وحول يا شباب يا معشر الشباب إن الزرع قد تدركه العاهة قبل أن يبلغ ولا ليرى نوحان إذن الله يهيبوري هذا سرع بمربو بقى انت انا ولي عانا قلين سرع بقى انت انا وقت قيل لقو قوسنا يقارين مربا وحكو دشا او بقى سرع بقى
isagoo weli bislaanin marbuu ba'aa buu yidhi. Markaa idinkoo weli bislaanin oo aan da' gaarin inuu malaguba idin qabtaa ku tala galay buu idinkuna. Labadii qolaba saas ugu jawaabay. waxaa markaa laga maarmaana siduu qur-aanku sheegay intaan la gaarin baa ayay tahay in laga gaadhsiiyo. qur-aanku sawir badan buu bixinayaa oo dadku markay waqtigoodii ka faa'iidaysan waa inay dayaceen murugada meesha taala. gaalkii baa murugoonaya, wuxuu leeyahay qaala rabbi irjicuun, ilaahow iceliya, ilaahow iceli, fursad yari sii, waan dayacay fursadii hore, ciyaar baan ku dhameeyey, ilaahow iceli, lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu, bal wixii aan ku gaboodfalay imika aan soo hagaajiyo. ilaahayna wuxuu yidhi kallaa, ha ka yaabe, innaha kalimatun huwa qaailuha, waa hadalaf laga yidhi, hadalaf ka yidhi weeyaane kugu celin maayo, mar baad fursadii heshay soo noqon mayso. mar kale waxa uu leeyahay ilaahay baa wuxuu ina faray waxbixinta. markaasaa dabeetana qofkii uu ka faa'iidaysan waayo allana taasuu kasii waray, haddana qofkii wax siduu uga murugoonayo fursadii waxbixinta ee uu lumiyo waxa uu yidhi وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب لولا أخرتني إلى أجل قريب إله ما وقت يروني دبرت فأصدق وأكن من الصالحين دي وحبان صدقية وحبان بحين لها أيو سيدا الدد كان أول أكسنا دين بان أول أكسنا لها أمرك نفتو كسي بحيث مر صدحات قيامة أمرك يسسو تاقين ومدي كم رقون يسي وقت قوضة يديعين أيا إلهي وقاض أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير صوتا عمر يدي سيئي بول هاي عمر وقت الدير بان يدي سيئي وحكو قادا لها يدين حقا كودا يعدين بل هذا بدي ديب السقون نغضا أما دي لما أنت إذا ينو ديب السقون نقلنا أما داد كينا نحمر ودراسات كو سماء وقت قصيدا أبي كي مركا لقيلا قلين كورا مركا لتشوغي طبعا كايوين كالفرية مقاحيها لفرية mafrishyaday tuulooyinka iyo waxaad odhanaysa war dadka sidan u noolay ummadaha caalamka talo xagee kaga jiraan liiskeebay kaga jiraan baad odhanaysa. waqtigii ilaahay uu siiyeyba intaa yaray hurdaan mooyaane inta kale way dayacanta fayaa dayacata alacmaari tamshi sabahlala. cimrigeennii ayaan daradiisa sida biyuhu u shubmayaa buu nin sheekh oo raggii cimriga ka faa'iidayaba haddana calaalcalaya imaamu shaatibi kitaabkiisa cilmulqiraad wuxuu leeyahay fayaa dayacata alacmaari tamshi sabahlalan. guuldarada cimrigeenna sida biyuhu u shubmaya, iyaga sida biyaha umu shubmayna inagu u shubmaya. marka waxaynu u baahan nahay in qofku waqtiga uu ka faa'iidaysto, weliba daayarta loo sheegayna waqtiga ka faa'iidaystaa. qofka bani aadamkiina haddaanu tamartiisa khayrka uga faa'iidaynin, dhinaca sharkun buu uga faa'iidaynayaa. ogo waxaasoo dadeed arkaysa iswada haysta, qabaailka ishaystay, kooxaha ishaystay, jaarka ishaystay, xaafadaha isaystay. haddii dadkani kala shaqo tegi lahaayeen diin iyo duunyo, temiya islaamu gambarka isu soo fuuli lahay. iminka xaafadahan gambarka intay isu fuulaan isu kala tirinaya, waanay mashquulsanayn. haddii qofku gelinka horena shaqo geli lahaa, gelinka dambena shaqo geli lahaa, waxbarasho ku jira, miyaa laysma haleelibaad laysma haleeleenba? ummadaha caalamka dee laba jaaran isdaarag lix bilood, subixiina wuu ka lahayaa, habeenkiina wuu soo hoydaa. markii aanu jaarka ahayn baa lahay dirqi baa ku karanayaaba, leanna hawl bay kala leeyihin. laakiin kolka hawlba la kala waayo dee hawlbaa la iska dhiganaya. marka islaaxintooda waxaa ka muhiimsanaa laydoo kasii horrayn lahayd in dadka shaqo loo sameeyo diin iyo dunyada. wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.